madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa daqiiqada kor xaqiijiyay in hawlgal qorsheysan oo ka dhacay dalka Suuriya lagu dilay hoggaamiyaha kooxda la baxday dawladda Islaamka ee Daacish. Trump ayaa sheegay in Abubakar al-Baghdadi isku qarxiyay god uu ku dhumanayay kadib markii uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay weerar ku qaadeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay arrin yaab leh oo hawlgalkaas lagu dilay saddex caruur ah oo dhalay Abubakar al-Baghdadi oo godka kula dhumanayay, isagoo sheegay in al-Baghdadi uu soo qabsaday caruurta kadibna ayaga iyo labaxaas uu Baqdaadi isku qarxiyey. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in adduunka uu hadda yahay mid amni ah maadaama uu sheegay in la dilay Baqdaadi oo uu ku sheegay in uu ahaa ninkii ugu cadowsanaa adduunyada. Waxa uu sheegay in howlgalkii lagu qaaday guriga uu ku jiray laga soo badbaadiyey 11 caruur ah, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa wakaaladda wararka ee New York u sheegtay in hawlgalkaas loo diyaariyey ciidamo gaar ah kadib markii la helay xog ku saabsan meesha uu ku sugan yahay al-Baghdadi oo saldhig u ahayd muddo badan. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa ku digay agagaarka meesha uu ku dhuumanayay hoggaamiyaha, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhawaad 5 saacadood. Waxaana la xaqiijin hoggaamiyaha iyo ilaaladiisa ay sameeyeen ay iska caabin xoog leh. Ciidamada Mareykanka ee hawlgalkaas ka qayb qaatay ayaa la sheegay inay gaarayeen 60 ilaa 70 oo ka kala tirsanaa ciidamada Delta iyo Rangers oo watay 6 diyaaradood oo kuwa helikopterka ah oo ay ka mid ahaayeen nooca loo yaqaano AF-16. Saraakiisha Mareykanka ee hawlgalka hoggaaminaya ayaa laga soo xigtay inuu isqarxiyay Abubakar al-Baghdadi markay isku dayeen ciidamada Mareykanka inay u dhawaadaan, isagoo markii horeba dagaalamay, waxaana u xirnaa suunka qaraxa. Sidoo kale saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay isqarxiyeen labaxaas oo qabay hoggaamiyaha kuwaas oo iyagana dagaalka ku jiray, kadibna isku qarxiyay suunka waxyaabaha qaraxa lagu xiray oo ay markii hore ugu talagaleen inay isku qarxiyaan markii la soo weeraro.